naago bay meesha ku saarnaayeen inay ku caynayaan bayaga hadaa timir xashi mise bayaga quraan akhrinaya walaal xala tiktok ama way fiirsanayaan maan daawanayn marka hadda haddana iyaga ha caayin ma fahantay inaga daq tuur tuuri maysee loo tuura maxaan u tuuraya maxaa loo tuuray qolka iyadaa isa lama tuurayo iyadaa qolka iyadaa isa lama tuurayo gabdhaha gabdhaha kalena ha ugafin qolkayga ha ugafin meeshan qol qoobadii yar oo fuuxdhatay maaha tuurtay dhagaysa waa meel miyacidii doontaaga hadlaysee waxaan leeyahay maxaan dhahayay dadkeed markii hore ma dhibaanay muusin ma doonaysay horta muuse hoostiisaad kula soo noqoteen haddana waxaad keenteenaad muuse kala qaadqaadaan xalay tolan waxaad meesha ku socotay inaad shaar aad hibnaanayn shaar talaada cadaa iska dhigaysay shaar talaada cadda inaad u doodaysaan adar shaar waxaan leeyahay talaada cadda ma aha shaar maxaa dhahaya sharaf lagu raadsado sharafku waa midaan loo dhafsado garada labadan habroode taariikhda madowle waxaan dhahay talaada cadda kama dhigan karaan shaar cadday xidhanayaan labada kun iyo labiyo labaatan kama garata madhibaan hadday soo hadal qaadaan dee madhibaan ba buuxa ma fahantay muusahoodaas a ku eekadaan ay kala qaadqaadayaan ay kala wadaan aas waxay wadaan bartaasay ku noqonaysaa balay anaanan leen fusho koraya anaanaa shaad ka xidhaya odoyaa buhud baana awasaya ma garatay qolkaaga soo furaynaadeer qolkayga intaan soo furtay adigu ruqaysanayaa dhe habreenkuna cashishadaa qolkaaga soo fura waxay dhaheen qolka ayaa laynagu caayin bay dhaheen oo qof nagu aflagaadee maxaa qolka iyaguba sanamuusan iyagunba maxaan dhahay bamiyad aragtay dadana caytamayo laba qof oo keliya qof kale aan soo qabanayn cayda waa la balaadhee meeg baa la isla qatay xitaa isla laa caytamo ma yaqaanaan war cay haddaa rabtaan cay haddaa rabtaan qolalka alsoamada waad aragteen bahasha ballaadhee bahashaan uusanaysaan iska daay labada qof isku soo tuuraysaan xitaa a kuwanaanay garanayn hadduu soo galo xitaa way balooga fulinimo waxay ka qabaan war wadnahaya kartida aad kusoo fadhiisateen xalkaa yeesha maxaan dhahay kartida naagaha ku cayaysaan yeesha waa helana dhegaysanaya wayna tahajuushaysa aan nagu dhegaysanay bablagaaba soo gashee guriga hooyadaada dhex fadhidaa kartida iyo wadnahaad birdaa kusoo gasheen yeesha dadkaad baloogaysaan joojiya waxaad kaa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 
راح الله يعني والله يسقي يا رخي يا مرة بقول كأنا وش بدك سي عيتها ما ترى هذا كله أفرط الله والله كسر قانصنا يعني كي يعني كي يقول أكو على تونا كله حلال الله يدي هلا أكبا أنا أبغى أسوي بس والله لا هلك هذا هذا كذا قولك إن ولا أنا والحشاد أنا ياو قلني كسر سيدقينا إني كده ماشيقينا ولا حشميت ولا قدرت بلنا aan reerta muuse waxaan kala saxiixanay aad ka dhalatay ina qol muuse leeyahay madhiba lagu soo hada qaadin iyo hablaha madhibaantoona
iyo inamada ma dhibaan toona da ragaas ee dayso rariyanayaan ma weysay waxa meesha ku jira xalay waxa ay dhahayso aan waa saaka ka hadlaya anigu wixii saaka ka dambeeyay halkaas aan ku kala saxayna qol ma dhibaan leeyahayna oo abla ma dhibaan soo furteen inaan magaca muuse lagu soo hadal qaadin iyo abla muuse toona haayna ayo aniga sharaf badiga mudan tahay oo waxa ay hadlaan muuse ma dhibaan ka hadlay ma yaa laa xalay aan roobay meeshii jooga waxa leeyahay egalayso waa reer buu xiray anaga gabadheedaas ka fadhido waa naag ma dhibaana aan soo fadhido markii qareegada ma leeyahay hadda ma ka dhigi kuuna dhibaana leeyahay mid la iga dacweeyay anaana qabsaday habarhoodan ay dimaasho bilana aan ku qabsano ku barayna halka waxaas dhan inta maasho bilana naga xiro ku barayna ay madaxaan u saartay ku aan doon in hablaana laga caayay okay afar naag oo ku ay timeen xalay jole mayaga caayda bilaaw musaga bilaaw joog ku dad teba amadina madbaad la saado qaadana xaal baan ka bixina xaal la wadaayeen kale dimaasho bilana ay ahaa aniga lagu soo qabay dadka ay doonayaan in ay dhigaan madaxaan ay maadaam ninkeeda xalay la aflagaadayd maashidan bilan waa qabsan ma marka balanta ka hadlay gabdhuhu ma xishoodaan miya iyaga maxaa dimaashigood u geynaya isagu muxuu ka doonayaa inuu kula hadlayo meesha fadhiyo u necablaynaya kadibisagu muxuu ka doonay naaga meel kuxaytumayo hodanay habeer hodane anaab xanaaqad marka ka ii sheegta qayriyo qolkooda wuxuu ka doona qalad weyne adeerke ale haddaad reer somalilan haddaan anagu nahay marka lays caayayo nin baa laysu dhaafin ab baa laysku dhaafin awoo baa laysku dhaafin hadda adoonaa halkan buusa ma badanaaoqoliaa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 a
أنا أقول مدربة فعلًا أنا قومي أو كملي أنا أقول حدا يعني ما أقول مقنع أو جميشني ما يقول مقنع هنا طيب هنا طيب الله دلنا تبع تهدي ما خليش ذلك كتغور تقول أنا تقول بريتو هذا الله بره مصوب عن تقول كذا تصوره واحد دوت يدك صح أي أنا أقوله أنا أقول هذا مدربة موسك ما الله يعلو أنا يفهم وهذا أنا وخبرها ما قال الله يساك الله فك الله هاي ما حد هاي وانا العايز سلم بنا ده سلم بنا ده هبلنا لك عاية حبوا حلا يين الشهادة أنا برا بنا جها سخريسي تينا ما تبي تقولوا سفريستان كعاية كل شنب ده رعاك عاية حد ما المقيد الاسكدة حد ما المقيد الاسكدة عادن مو سدة مو سمي مثلاً كم ده من توقف ده كشوي تبغى جماعشين هذي لا تو هارين مو سمي مثلاً ندان مثلين متشوفتم حالا مو سمي أنا ما كان عايز تماي من جرا موسى ولا موسى رم بتلين ولا رم ما حد عايز تماي من جرا موسى لكن أنا ما كان عايز تماي